ambelka geegsan iyo kabaha kabaha gadafta uga xiray waxaan uraha habeennimo ugu culaynayaa yengayga ugu neersanahay waxaan ambelka geegsan iyo kabaha kabaha gadafta uga xiray waxaan uraha habeennimo ugu culaynayaa yengayga ugu neersanahay koru dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen waxaa gabadanada iyo jubahan kala go'ayn guryaayi hortaagayee anigu gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan koru dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen waxaa gabadanada iyo jubahan kala go'ayn guryaayi hortaagayee anigu gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan degan gaadha baanaho cadowga ku mic baan ku ahay igabooday rabaanaho bulshada garabaanu hawshaan ku gadamanahay allahayo allahayo igu gargaa degan gaadha baanaho cadowga ku mic baan ku ahay igabooday rabaanaho bulshada garabaanu hawshaan ku gadamanahay allahayo allahayo igu gargaa god curkiyo cadada inaan gam u diide waxaan ugalumanahaye anigu goob kastaba umaraya waxaan god curkiyo cadada inaan gam u diide waxaan ugalumanahaye anigu goob kastaba umaraya waxaan gama ii u jaray kunac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee misena garashada habboon wuxuu gay horumaraa markuu qofba geesaaye dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan waxaan gama ii u jaray kunac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee misena garashada habboon wuxuu gay horumaraa markuu qofba geesaaye dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan degan gaadha baanaho cadowga ku mic baan ku ahay igabooday rabaanaho bulshada garabaanu hawshaan ku gadamanahay allahayo allahayo igu gargaa degan gaadha baanaho cadowga ku mic baan ku ahay igabooday rabaanaho bulshada garabaanu hawshaan ku gadamanahay allahayo allahayo igu gargaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan koru dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen waxaa gabadanada iyo jubahan kala go'ayn guryaayi hortaagayee anigu gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan
dagan gaadabaanaho aduga ku macbaan ku ahay gabo dayrabaanaho bulshada karabaanu hawshan ku gadamanahay allahayo allahayo igu gargaara dagan gaadabaanaho aduga ku macbaan ku ahay gabo dayrabaanaho bulshada karabaanu hawshan ku gadamanahay allahayo allahayo igu gargaara قد عركي عدد إينان إينان قم أوديدي وحان وقلو منحاي أني وقوك أستوى ومريا ومريا وحان قد عركي عدد إينان إينان قم أوديدي وحان وقلو منحاي أني وقوك كستوى ومريا ومريا وحان قمئي وچاري ونع وقوكو ستايتي قربوت كوينو لدي ميسانا قرش السلام إلهي لغاية عبو نبي محمد أهل قصر ليو هذا الكعادة اللون نقيستو تاد إسلامين ونهي سلاة دوائل نتوكنو waxyaalaha ilaahay noo abuurtay inaynu ilaahay ka baqannaa kowka salaada inaynu tukannaa laba ah maalinta qiyaamaha nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in camalka inay loo xisaabinayo salaada hadday salaadeennu hagaagto inay acmaasha kaloo dhami hagaagayso hadday salaadeennu xumaatana inay acmaasha kaloo dhami xumaanayso marka waxaan maaragtay idinkula dardaarmi lahaa inaynu salaada ku dadaalo alla kacabsigana ku dadaalo oo aynu ilaahay ka baqanno ilaahay nagu waafaco waxaan askarta ciidanka halkan fadhiya ama ciidanka booliska gobol kastuu joogaba ciidanka booliska jamhuuriyadda somalilan aan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa oon raba saanka halkan aan idinka sheego mayri maalintii qarankeenna ay aynu marray oo aa ciidanka booliisku muujiyey wacdaro weyn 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 hadday tahay dhinaca gaardiga ee garoonkii aynu soo marray sidii ciidanku u muujiyey wacdarihii iyo hadday tahay amnigii sidii aynu u adkaynay hadday tahay hay-adaha kala gedisan hadday amniga qaranka oo dhan gudaha maaragtay dowladdii oo dhan baynu ilaalinaynay maxkamadii baynu ilaalinaynay xeerilaantii baynu ilaalinaynay hay-adii kala gedisnaa oo dhan baynu ilaalinaynay bangiyadii safaaradihii biriijyadii komishinkii maaragtay meel kastoo muhiima ayaynu waardiyo adag ka haynay saldhigyadii amni ciidamo diyaarsanna gobol walba waynu diyaarinay markaas sidaynu labadaaba u adkaynay amnigii iyo gaadakacyaarkii quruxda badnaaye aynu soo marray sianu labadaaba u muujinay oo aynu xagga hore ka galay oo nin waliba askari waliba xil weynaysa saaray si hagar la-aana ayaan aad iyo aad iyo aad idinku hambalyeynayaa saaka qoladiinan isoo hor fadhida ee maroodi jeexar geysa iyo gobollada kaloo fariinta gaarsiiyey montaarna u diray ayaan idinku hambalyeynaya ta labaad waxaan doonayaa saaka inaan idiin sheego inagu waxaan u xil saaranay amniga gudaha inu xil saaranay iyadoo ciidankeennu taa ka adag yahay oo mar walba xil weynaynu isa saarno oo shaqadaasu inaynu isu sheegno aan u baahanahayn waxaan idiin sheegayaa waxaynu u diyaar garoonaynaa amniga gudaha oo dhan inaynu gacmo adag ku qabanno cidda doonaysa inayna khalkhali na geliso waxay doontaba ha ahaato amniga inu adkaynaynaa cid kasta oo doonaysa inay amniga khalkhal gelisana u dulqaadan maynee labada gacmood baynu isugu geynaynaa tallaabo adag adag oo sharciga waafaqsanna waynu ka qaadaynaa laga bilaabo iminka ciidamadeenu nin heegan baynu gelaynaa waxaynu u diyaar garoobaynaa dhacdo kasta oo howlaha shaqooyinkeenna qaranka ku saabsan oo soo hoos gala shaqooyinka qaranku qabanaya adag
دعنا كست أو ليد كوا وأبنك ليد كوا نقول أبنك إنه قابل سنة نوع عيدون تها هذا أيه نودي يا جروبنا عسكري كستا سركال كستا قف كستا وحي نودي يا جروبنا أوه النجم ذا وأي نساعد البهيج روحاننا وأي نسحل كسلة مار حل كسلة ملا أي نودي يا جروبنا إنه حوشة عدك نودي يا جروبنا وحي أي نجرو ويننا إنكو أمامير كشقيننا إنه كعما عدك قبنا هدي رهيرة وحكرون إذا فريا دتك الشعب جينا إنه نودي برسانه oo maaragtay waa dadkeenii u dhibir saraano soo dhaweyno isdhex galo ay la shaqeynayeen la shaqeeyaan iyagayna u taaganahay taana waa idin xusuusinaya oo waa idin xusuusinaya iyadana waxaan hadalka ku soo ururinaya dadweynahaana waxaan ka codsanayna ama aan ku adkaynayna inay abnigooda ilaashadaan dadweynuhu abnigooda ha ilaashadaan ayaamahan waxa dhigayna ku badanaysay mudaharaad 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 adeer soomaalidu beelkii joogto mudaharaad kama taqaano soddon ka sanad inuu joogno wala mudaharaad iyo mudaharaad uu soo dhacay muxuu mudaharaad ka dhacay aha mudaharaadka caalamku dadku waa inay boor soo qaataan ay dariiqa maraan oo boorka ay ku sheegan waxay doonayaan afkana ay ka hadlaan ciidanka booliska una hareeraha ka raaco dadkeenu ma yaqaano taa dadkeenu wuxuu sameeyaa markay mudaharaadaan laamayday gubaan taayiray ku gubaan oo qasaaray keenaan guryaha ay jajabiyaan way isboobaan askartay shiidan taa macnaheedu waa fowdo markay waxaas u dhacaan askartu la talaabay qaaday la fowdo wad ka sameeyay amniga askartu xasilinaysay dabada dhimasho iyo dhaawac iyo xarig buu yimaada mar walba risaltiga u dambeeya qasaaru kaas u noqda mar kasta eega maadaama ay cayn ka tahay waxa weeyaan mudaharaad ka la sheegsheegayna dawladdu markay qodobo badan eegtay wasaaradda arrimaha gudaha waxay tiri ma lama ogola maadaama amarka inagu ay fulinayno cid kasto isku dayda talaabo ku saabsan waxyaalaha noocaas ee qalalaasaa waynu ka hortageynaa gacmaadagna waynu ku qabanaynaa dadweynaana waxaanu xusuusinaynaa hadduu mudaharaadku kaa yahay adeerna walba gurigaaga joog ina walay gurigaaga joog qof walow gurigaaga joog dalkeenu waa nabad khilaaf kastoo jira shuruuc baa lagu xallinayaa shuruucdaasaa lagu xalliyaa halkaani waliba ha ku xalliyo ha maro laakiin wax qalalaasa oo dadkeena dhib ay ka soo gaadho annaguna ma doonayno idinkuna ha samaynina dadweyno booliska la shaqeeya amniga idinkoon inagoo gacmaha isqabsano ku adkaanaya taasaynu wax ku ilaalinaynaa hawshaa booliska isgarab taaga taasaynu insha allah maaragtay awalna saasay maaragtay inu kuwada shaqeynayna dardaarankayga u dambeeya waxa weeyaan oo aan runtii aan u hambalyeynaya ma idii dhaweyto sidii aan ciidankama ugu hambalyeeyey dadweynuhu meel kastay joogaan jamhuuriyadda somaliland sidii ay u ciideen gudayo dabad gudahana ciidanka booliska iyo ciidamada kale ay ula shaqeeyeen u farxeen taasina aad iyo aad ugu hambalyeynaya khayr baynu isku ognay maaragtay guul baynu isku ognay shaqada adag aynu mar walba qabanay iyo saa u qabataan baynu isku ognay ilaahay idankiina guulla waynu gaadhi horumarna waynu gaadhi barwaaqana waynu gaadhi saasaynu insha allah ayaynu maaragtay ayaynu iyana ujeedadeena ku gaadhi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 ebir 8 afargees ama xidig 2 ebir 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.